kulanti wacan oo wanaagsan qiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran San Cable TV waa markale iyo muuqaal cusub muuqaalkeena maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa hadii ay buwani ka raali noqdo dagaalka Iraq iyo Kuwait 1990 fadlan hadii aad ka hesho muuqaalkan waxaan ku codsanaynaa inaad like saarto highlighting inaad share gareyso isla markaana channelka aad subscribe saarto si la gaarsiiso asxaabtaada si ay u helaan macluumaad la mid ah inta aad ka hesho adiga waad ku mahadsan tahay daawashada iyo waliba la socodka muuqaalkan dagaalkii khaliijka ee bishii Agoosto 1990 madaxweynihii hore Iraq Saddam Hussein wuxuu amar ku siiyay ciidamadiisa inay weeraraan Kuwait iyadoo ay wadamada dariska la ahna sida Masar iyo Saudi Arabia ay codsi u dirsadeen Mareykanka iyo wadamo kale oo orar galbeed ah iyaga oo ugu yeeraya in ay soo farageliyaan isla markaana ay wax ka qabtaan Iraq markii uu Saddam Hussein diiday inuu u jawaabo golaha amniga ee qaramada midoobay oo ka dalbaday in uu ka baxo Kuwait Janaayo 1990 dagaalkii khaliijka wuxuu ku bilaabmay weerar xagga cirka ah oo uu hogaaminayo Mareykanka loona yaqaano Desert Storm kadib 42 maalmood oo weerar isdaba joog ah oo ay wadeen xoogga isbahaysigu ee Mareykanka uu hogaaminayo Bush wuxuu ku dhawaaqay xabad joojin February 28 waqtigaas in badan waxay ku sugnaayeen Kuwait wayna isdhiibeen kuwa qaarna waa ay ka carareen inkasta oo uu dagaalkii gacan ka carbeed markii horeba loo arkay in guul weyn laga gaaro isbahaysiga caalamiga ah haddana xiisad iyo waliba dagaalada ka socda gobolka ayaa horseeday dagaalkii labaad ee khaliijka ee loo yaqaan dagaalkii Iraq kaasi oo qarxay 2003 inkasta oo uu dagaalka Iraq iyo Iran daba dheeraaday haddana wuxuu ku soo gabagaboobay heshiis ay garwadeen ka ahayd UN-ka bishii Agoosto 1988 labada dal ma aysan bilaabin gorgortan heshiis nabadeed oo waara ilaa bartamihii 90-meeyadii markii wasaaradda arrimaha dibadda Iraq iyo Iran ay ku kulmeen magaalada Geneva bishii Luulyo astaamaha nabadda ayaa si lama filaan ah u soo ifbaxday madaxweynihii hore Iraq Saddam Hussein wuxuu diyaar u ahaa in uu xaliyo khilaafka soo noqnoqda ee dhulka ay haysta ciidamadiisa laba toddobaad kadib kulanka Iraq iyo Iran Saddam Hussein wuxuu jeediyay khudbad uu ku eedeeyay Kuwait in ay saliidda ceyriinka ah kala soo baxday gobolada saliidda ee Rumaala oo uu ku taadsan xuduudda ay wadaagaan labada dal sidaa darteedna wuxuu ku adkaystay in uu Kuwait iyo Saudi Arabia joojiyaan 30 milyan oo dayn ah oo ay siiyeen dalal shisheeye waxayna ku eedeeyeen in labada dal ay maleegeen in ay hoos u dhigaan qiimaha shidaalka isku day aad u xun oo ay ku doonayaan in ay kaga farxiyaan wadamada reer galbeedka iyo ku yiri khudbadiisa kuwaas oo ahaa macaamiisha ugu weyn ahna hadda kuwa ugu caansan ee suuqyada saliidda ee Carabta khudbadiisa Saddam Hussein ee xiisaha badneyd kadib ciidamadii Iraq waxay bilaabeen in ay abaabulaan ciidamo xadka Kuwait intaas kadib madaxweyne Xusni Mubaarak wuxuu furay wadaxaajood u dhaxeeya Kuwait iyo Iraq balse Saddam Hussein wuxuu xoojiyay wadaxaajoodkaas labada saacadood kaliya socday Agoosto 1990 wuxuuna amar ku bixiyay duulaan lagu qaado Kuwait ummadaha midoobay ayaa ah dalka kaliya ee adduunkan awood u siiyay in ay siiyaan taageerad lagama maarmaanka u ah bulshada caalamka duulaankii Iraq ee Kuwait iyo waliba falcelintii isbahaysiga ee qaramada midoobay madaxweyne Bush wuxuu isla markiiba cambaareeyay duulaankii sidii ay u cambaareeyeen dawladihii Ingiriiska iyo Midowga Sofiyeeti 3 Agoosto golaha ammaanka ee qaramada midoobay wuxuu Iraq ugu yeeray in ay ka baxdo Kuwait 3 maalin kadib boqor Fahad wuxuu la kulmay xogayaha difaaca Mareykanka ee Richard wuxuuna ka codsaday in uu soo farageliyo arrimahan oo uu kaalmo military siiyo Kuwait 8 Agoosto maalintii ay dawladda Iraq si rasmi ah ula wareegtay Kuwait oo ay ugu magac dartay gobolkii 19aad oo ka tirsan Iraq diyaaradii ugu horeysay ee laga leeyahay Mareykanka ayaa ka degtay Saudi Arabia iyada oo ay qayb ka yihiin dhismaha militariga ee lagu magac daray Operation Desert Shield ciidamada NATO ayaa sidoo kale ka mid ahaa oo ay wehlinayeen kuwa Masar iyo waliba dalal kale oo badan oo Carab ah ciidamadii Iraq ee ku sugnaa Kuwait ayaa xoojiyay ciidamadooda taasi oo ka dhigaysa tirada ciidamada ku sugan Kuwait in ay gaarayaan ilaa 300,000 isagoo isku dayay
in uu taageero ka helo dunida muslimiinta. Saddam Hussein wuxuuna ku dhawaaqay jihaad ka dhan ah oo xoog ah isbahaysiga, wuxuuna isku dayay in uu taageero qadiyadda Falastiin, isagoona u fidiyay in uu ka bixi doono Kuwait si looga badasho isla markaana looga noqdo gobolka ay maamulaan Sionisinka ee dhulalka ay haystaan Israa'iil. Markii talaabooyinkan oo dhami ay fashilmeen, Saddam Hussein wuxuu heshiis nabadeed oo degdeg ah la gaaray gunaanadkii Iiraan si uu u xoojiyo oo uga saaro dadaaladiisa ciidamada, maadaama marxaladda ay hadda ku jiraan ay tahay mid aad u adag. Dagaalkii gacanka bishii November 29, 1990 golaha ammaanka ee qaramada midoobay wuxuu ogolaaday adeegsiga wax walba awood ah oo ka dhan ah in Ciraaq laga saaro haddii aysan ka bixin Kuwait ilaa iyo Janaayo 15. tirada guud ee xoogga isbahaysiga waxay ahaayeen 750,000 oo ay ku jiraan 540,000 oo ciidamada Mareykanka ah oo ay ku jiraan dalal kale sida Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Midowga Soviyeeti, Jabaan, Masar, Sacuudi Carabiya iyo wadamo kale oo Carbeed. Ciraaq waxay taageero ka haysatay oo kaliya Urdun, Algeria, Suudaan, Yemen, Tunisia iyo weliba ururka xoreynta ee Falastiiniyiinta. Subaxnimadii hore ee Janaayo 17, 1991 waxaa dhacay weerar xoogan cirka ah oo ciidamada Mareykanku hogaaminayo, taas oo lagu qaaday difaacyadii hore ay ku sugnaayeen ciidamada Ciraaq ee ku sugnaa Kuwait, waxaana la jaray dhammaan isgaarsiinta, warbaahinta iyo weliba baraha ay hubka marsiisan jireen iyo waxyaabaha la midka sida saliidda iyo weliba sahayda. ciidamada Ciraaq ayaa lagu burburiyay waqti aad u kooban, taasi oo aan horey loo dhicin, maxaa yeelay waxaa lagu soo qaaday weerar aan kala joogsi lahayn, kaasi oo loogu talagalay in lagu guuleysto dagaalka cirka iyo in la yareeyo awoodda iyo quwadda Ciraaq. bartamihii bishii Febraayo, xoogagga isbahaysiga waxay u waciyeen duqeymaha cirka ciidamada dhulka ee Ciraaq ku sugnaa Kuwait ee koonfurta Ciraaq. bishii Febraayo 24 xulafada waxay bilaabeen weerar ballaaran oo dhulka ah oo loo yaqaan Operation Desert Saber. ciidamada waqooyi bari ee Sacuudi Carabiya waxay aadeen Kuwait iyo weliba koonfurta Ciraaq 4 maalmood oo ay socdeen. xoogagga isbahaysiga waxay hareereeyeen xoogaggii ciidamada Ciraaq. isla waqtigaas ciidamada Mareykanka ayaa duulaan ku qaaday Ciraaq oo u jirtay 20 mayl dhanka galbeedka ee ka xigtay Kuwait, waxayna gadaal ka weerareen keedkii gaashaanka u ahaa Ciraaq difaaca koonfurta Basra. markii ay soo dhawaatay burburintii iska caabinta Ciraaq, Bush wuxuu ku dhawaaqay xabad joojin Febraayo 28 oo ay soo afjartay dagaalkii gacanka ee Beershiya. Ciraaq waxay aqoonsan doontaa madax bannaanida Kuwait, waxayna baabi'in doontaa dhammaan hubka xukuumadda ahaan. qiyaastii 8 ilaa 10 milyan oo askar ah oo reer Ciraaq ah ayaa la dilay markii la burburiyay dhammaan wixii ka haysteen. inkasta oo dagaalka Khaliijka guul muhiim ah u ahaa xoogga isbahaysiga, haddana Kuwait iyo Ciraaq waxaa ka soo gaaray khasaaro culus. diyaaradaha Mareykanka iyo kuwa Ingiriiska waxay sii wadeen in ay kormeeraan hawada Ciraaq si joogto ah, waxayna ku soo reegeen aag duulimaadyada ka caagan. mas-uuliyiinta Ciraaq waxay sameeyeen intii karaankoodu ahayd sidii ay u fashilin lahaayeen hirgelinta shuruudaha sunta ah ee la laqsiyay Ciraaq, gaar ahaan baaritaanka hubka wax gumaada ee ay fulisay qaramada midoobay. tani waxay horseeday in dagaal kooban laba dhinac dib u bilaabmo. sanadihii 1998 ciidamada Ciraaq waxay si joogto ah rasaas ugu ridayeen diyaaradaha Mareykanka iyo kuwa Ingiriiska oo aaga duulimaadka ku soo dhawaanayay. sanadii 2002 bishii Maarso 17, 2003 Bush wuxuu soo saaray go'aan kama dambays ah oo uu Saddam Hussein kaga dalbanayo inuu xukunka isaga dego isla markaana wadanka kaga baxo 48 saacadood gudahood. Saddamna arrintaa waa uu ka diiday, waxaana dib u bilaabmay dagaalkii labaad ee Khaliijka, kaasi oo sidoo kalena noqday dagaal u dhiig badan ku daato, wuxuuna bilaabmay 3 maalmood kadib. ciidamadii Mareykanka ayaa xiray Saddam 13 bishii December ee 2003, waxayna dileen 30 bishii December ee 2006 iyadoona lagu eedeeyay dembi ka dhan ah aadanaha. Mareykankuna si rasmi ah uguma bixin Ciraaq ilaa December 2011.